awood ma weesteyo maanta wixii yaraa oo dadkii walaalayay dadkii igu taakuleen waxaan xamar la dhex wareegay isbitaal la geeyna la jiifnay igu ahaayeen dadka soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsan lahaa in ay garab isiiyaan muslimiinta cunuga yaroo iga xanuunsan ee ii garab qabtaan ka waran wiil yar oo aad dhashay oo 10 jir ah haddii uu dhaco kadibna dhowr bilood xanuunku ku soo siyaado dhakhaatiir aad geyso meel walba aad geyso adigu qarashayn dad soomaaliyeed waxaa ka codsatay iyo walaal ku caawiya lagu yidhaahdo wiilkan annaga waxba kama qaban karna guriga gey quraan saaro dhakhaatiirta qaar ayna ku yidhaahdaan wiilkaaga problem nabar maskaxda ayaa jiro haddii aan wax laga qaban xaaladdu way ku xumaaneen gabadha wiilkaa way isku dul baabi'een hoyaadii harsi ma jiro murug iyo xanuun miyaan caawin karin qof walba caruur waa leeyahay adigo caruurtaada ka soo qaadaya miyaan caawin karin muuqaalku shaargari haddeeda xumoodin soo dhawow walaashay marka hore magacaago dhammaystiran deegaanka laga soo booqatay nasro aadan nasro inta laga soo booqatay waxaa kaa soo booqday kaaraan meesha alsaray alshareeca la dhaho yaa kaa xanuunsan wiilkaana cunugan yaraa iga xanuunsan magaciis cabdullaahi ibraahim see loo hayo wiilkan cunugan madaxa waxaa lahay nabara uga yaalo haye nabarkan waxaa lahay xamar waxba loogama qaban karo digfeer waxay dhahdana kama qalin karno daawona ma siin karno meeqasana jir waay 10 jir waay ilaa iyo muddo 4 biloodna way iga xanuunsan yihiin nabarkaan oo saan tacbaan uu leeyahay maanta waxaan awoodo isbitaal ku geysta ama meel kale aan ku geysto waddan kale ku geysto ma haysto waa isku rafaadnani asaga dhakhtarka muxuu ku dhahay dhakhtarka wuxuu yidhi maxaa lahay digfeeraan iskaankii saare wuxuu yidhi daawana ma uhayno maxana ma uhayno qalliinna ma qali karno guriga iska geysa qur-aan iska saare ilaahay iska tala saaro adigana qur-aan issaarey dhaheen hayaan dhahay gurigaa iskan sida cunuga qur-aanaa iska saartay hadda meela la istaagayo qur-aane markii dambe waxaa dhacday gabar walaashiyo nairobi joogtaa waxay dhacday bal cajaladii dhakhtar aan u tagaa nairobi joogo ku fiican qaybta maskaxda kii ay la soo xariir whatsapp iga soo wacay wuxuu yidhi cajaladii ii soo dhiib cajaladii waa u dhiibay cajalada duu fiirsaday uu dhakhaatiir badan la kaashtay nabarka maskaxda ku yaalo yidhi waxaa waayo yidhi uu mistim micnaha maskaxdii markii ilaahay abuurayo yidhi qaabkii la rabo banaanka inay usoo baxdo qayb ka mid ah ayaa gudaha gasho u yidhi madaxa gudaheeda sawirkii xataa uu iisoo istalaabay waa la daaweyn karaa kuyidhi marka waa la daaweyn karaa wuxuu yidhi qalin yar uu u baahan yahay oo la jari karo u dhahay wax weyna ma ahan daawadaana intaad cunuga saan aheeno waa ku haaya xataa sawiradiisa ogaalkaa ka tegayay inuu uu dhinta uu nool yahay la dhahay bilq uu leeyahay afkana uburuu kasoo dayhaa daawooyin yaroo iisoo qoro wuxuu yidhi labadaas daawo si qalalkan iyo micnaha ogaal la-aantan uu xoogaa ka sharjaba inta aad wax ka helaysid daawooyinkii hadda ku wadaa uu ku rooyun qalalkii ku ba-ay awl socodkan maleen waa qalilaay gacantan waa dhacday lugt waa dhacday dhinaca nabarka dhinaca bidixu ku yaala dhinacii oo bidix dhanaas la dhacday marka daawadu waxaa uga garatay daawadu waxaa uga gartay qalalkii uu joojiyay bis laakiin wuxuu yidhi dad daawooyinkan kaalmaati waaye sii siiso laakiin nabarka qalid waaye in la qala ayaa muhiima awoodna ma haysid awoodna ma haysto maanta wixii yaraa oo dadkii walaalayay dadkii igu taakuleen waxaan xamar la dhex wareegay isbitaal la geeyna la jiifnay igu ahaayeen dadka soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsan lahaa in ay garab isiiyaan muslimiinta cunuga yaroo iga xanuunsan ee ii garab qabtaan insha allah saan ka codsan lahaa waa lagu caawinaa garabna waa lagu siinaa insha allah waxaan jeclaan lahayn in wiilka uu ku caafimaado ma noo sheegi kartaa taleefon number laga caawiyo lambarkaygaa wataa haye noo sheeg lambarkaaga furaa sideed waay 18 99 marka lanagu celi furaa 8 haye 18 haye 21 haye 99 lambarkaasaa laga caawinaa insha allah waxaan jeclaan lahayn wiilkan uu ku caafimaado garabna lagu siiyo insha allah ilaahay ay ka soo insha allah maasta walaashay insha allah haye waxaan rajaynayaa walaalaal inaad caawin doontaan taleefankaas ayada ay sheegatay iyo shishada ugu qoran waxay awoodaan ugu diri kartaan wici kartaan u duceyn kartaan mararka qaar qofka ducaa ku filan haddaa wax siinaysa xataa inaa wacdo oo tiraada qalbiga u fiican tahay allah kuu caafiyo intaasa kuu soo diray inta anaga noo soo mari lahayd ayaga u dira waad ku baasantaa daawashadaada.